waxaan kaloo maanta aan mashruuc jarnay oo caadan noo ahaan jirtay oo laba sano aan bilownay buugagta la yidhaahdo revision books. Revision books waxaa weeyo taqriiban Kenya hadda waxay jirtaa 58 sano, taqriiban 20 sano imtixaanadii waddanka la qaaday, su-aalihii la weydinayay yaan isku keennay dowladda la yidhahdo Kenya Literature Bureau ay isku keeneen buug ay kagaajiyeen oo riyado examination revision books oo ama afsawaaxi leh ama chemistry-ga ama mathematics oo ardayda loogu talagalay. Taqriiban ardayda samaynayeen imtixaanka loo yaqaano KCPE oo class 8-ka iyo ardayda imtixaanka samaynaya KCSE oo form 4-ga oo ka imaadeen iskoolada degmada laga soo doortay ayakana maanta waxaan u qaybinay buugtaas oo leh revision book oo nuu qaadatay taqriiban 5 milyan oo lacagta Kenya. Waxaan kaloo maanta u bandhignay shacabka dhismooyinka aan ka wadno iskoolada degmada laga soo doortay, hadday noqoto laboratory, hadday noqoto inaan kordhino klaasyaha oo caruurtaas si bateen, hadday noqoto dormitory, hadday noqoto library, hadday noqoto musqulladii, hadday noqoto basaskii iskuullada anada ku dib basaska ayay leeyihiin. Marka alxamdulillah, sidaad ogtihiinna ardayda Garissa County iskoolada primary iyo secondary-ga markii la isku daro 60% waxay ka imaadaan degmada laga soo doortay, waa meesha ugu arday badan. Waa maxaa keenay? Waxaa keenay ka mid ah magaalada caasimada, waay caasimadii gobolka Waqooyi Bari, waay iskoolada tuulooyinka iyo meelaha kale barkood waa la soo xiray, ama amni darradeeda, ama amni darro oo jirin, ama macalimiinta oo jirin. Marka arrimahaas ayaa maanta ka shaqeynaya.